odayaashan way yar ilaabeen suldaanka inuu suldaankii guud yahay way ilaabeen mana way yar gaboobeen odayaashu wax kale ma sameeyne inaynu waliba caayinkii naga horreeyay waa kii makala reer Hargeysa taataabtay dee waliba inaynu reer Hargeysa taataabana inaga ceeb bay nagu ahay anigoo caawa ku hadlaya magacii gobolka maroodijii xamaar Hargeysa soo dhaweynta suudaanka guud suudaan xasan suudaan cabdillaahi suudaan cabdiraxmaan aad u samaysan dhammaantiin anigoo magaca Hargeysa ku hadlaya oo Hargeysa marka la leeyahay Hargeysa waxay ahayd min ilaalow iyo cado ilaa berberaahid marka laga hadlayo Hargeysa intaasi aan jirtay waa gobollo ka go'ay kuwa kale marka waan idinka guddoonay waananu idinku bogaadinaynaa farxadda wanaagsan iyo gobonnimada aad dhallinyarta kale reer Soomaaliyeena ku macsuunteen idinkuna aad u soo abaabusheen suldaanka guud waananu idinka mahadcelinaynaa qodobka labaad arrintan aynu isugu nimid suldaanku waa suldaan Soomaaliyeena waa suldaan dadka afka soomaaliga ku hadla waa suldaan reer Hargeysa waa suldaan saldaladiisu ay tahay saldanad facweyn marka inaynu weliba caayinkii naga horreeyay waa kii makala reer Hargeysa taataabtay dee weliba inaynu reer Hargeysa taataabana inaga ceeb bay nagu ahayd intaa markaan ka gudbo laba sheeko yar baan idinka sheekeynayaa mid wax weeye waxaa la yidhaahdaa sheeko buug lagu qoray waxaa la yidhaahdaa malaha waa duq oday waa duqowday amba waad gabowday islaan unba odaygeedii ku tiraa malaha waad gabowday dabadeedna odaygu wuu yaa maxaa maxaa dhacay warkaasi koofiyadii baad ilowday tusbixigii baad ilowday cumaamadii baad ilowday waxaan aad ilowday ayuunbay maalin walba tiraa maalintii dambuu isiri caawa aroorta islaantu iyo odhan waxbaad ilowday dabeedna wixii buu qortay koofiyadii buu qortay buuggii buu qortay muraayaddii buu qortay ushii buu qortay wixii oo dhan buu qortay subaxii buu ka lahay dabeedna telefoon bay ka daba tirtay malaa waad ilowday isaguna u shaqaynay malaa waad ilowday maanta waa jimca bay tiri waxbaa kaa tegay maanta shaqaba may tirin isaguna wuxuu jiri wax walba waa dhamaysatay odayaasheen way yar ilaabeen suldaanka inuu suldaankii guud yahay way ilaabeen malaa way yar gaboobeen odayaashu wax kale may sameeyne way yar ilaabeen iyaga waxaynu ku deynaynaa waa intaa qodobka qodobka labaad nin baa nin odayo ay walaal yihiin oo magaalada jooga kalena waa reer miyi ayuunbuu ninkan waa nin dee dadaalayo gacalka soo dhowe kan wax la qabo kana walaalaatiin wax la qabo ninka sokeeya wax la qabo islaantan wax la qabo inantan wax la qabo wuxuunbuu qabtaa kiyaa waxba qaban jirin baa yidhi war xoolihii xageed geysataa bay naga tegayaa hawshii iyo wixii waxaaso markaasu wuu yar cancanaatay in badan buu cancanaatay dabeed wuu gebiyey wuxuu yidhi haddii uu xaqu aniga oo xabaal galay hadduu xaqu ku sii daayo macnii aniga oo xabaal gabloo kaa tegay hadduu xaqu ku sii daayo mar dambaad xasuusna waxaan kaaga xeernaa haddaynu reer Hargeysa nahay suldaanka la hadaayo laakiin waynu xasuusan doonaa saaxiibadeena waxaan leenahay wuxuu idinkaga xeernaa xasuusta mar dambaad xasuusnaan wuxuu kaaga xeernaa marka waxaan leeyahay suldaanka cimrigiisa allaha dheereeyo allaha barakeeyo dee suldaaduna ciyaar ma leh anigu qoladeenna beesha dhexe ugaas cabdirasaaqna wuu fadhiyaaye
نبوا حبوا عتراقه أنا وقاسك قود ما شكتوا حنا وقاسك كوبات بعدين وقاسك يقولي أنا وحاء وقاسك حواري عبد الله وقاس عبد الله حواري ده بدنا وحنا وقاسك قود خلاص ذاك الرسالة خبصنا وقاسك كوبات وشاقه وواحد ترى هذا وان الدين بلا بيشي ندعه برتاك كايا مركا وحنا هاي سلطان كالله بركيو سلطان كالله بركيو أمريكي سالار دريو الله ينود دريو هذين رجال هركي سلنا نهاي واه سلطان كوا إسقاي سلطان داووديو وقوة نتات كدرني هي سلطان عمر الله نحرسته هي سلطاني ذيني جود واس واحد نتات كدرني آدي أدمان دي السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجاس عبد الرساخ ما مكسور دوين ما شاء الله سودة وهذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور غايقا حفيز كايقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121